kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijkeeni toddobaadlaha ee maxaa soo joogtay uu toddobaadkan martii ugu yahay abwaanada Sheekh Abaadir oo abwaanada Sheekh Abaadir inta badan waa abwaan weyn oo laga yaqaan deegaanka kana mid ah kooxda Ellis Band isla markaana fan badan iyo suugaan badan leh waxaana toddobaadkan mawduucan aan ku eegi doonaa maxaa soo joogtay guurka iyo marxaladu soo maray bal aadan Sheekh Abaadir horta barnaamijkan ESTV maxaa soo joogtay ku soo dhawow marka labaad bal mawduucan maanta aan ka hadlaynay guurka iyo bal waxyaabaha ka xasuusanayso inaad noo sharaxdo bismillaahir rahmaanir rahiim aad iyo aad baad horta aad u mahadsantihiin wariye Nuur Xuseen waan idinka mahad celinayaa iyo mataqaanaa Fadx Cali Shariif kameramanada iyo ESTV dhamaanteed haddaad tihiin waan idinka mahad celinayaa waayo mar walba idinku waxaad gudbisiin wax bulshada danteeda waa mataqaanaa waan taade waa hadalka ma taagna waan ugu horeysay la furay waa anigii sameeyay iskeenada wax ogaatidii warba ugu aan kululay adduunyada waxa ka jira si aad u heshaan akhbaar aragga TV-ga iyo FMT-ga la soo isku cumar yar saado marka waad ku mahadsantihiin barnaamijkan waan ku dhawahay mawduucana waa mawduuc run ahaantii aad iyo aad u wanaagsan bulshaduna in badan ay deena weydiiso tiraan maxaa horta abwaanita hadaad tihiin mawduucan guurkan iyo xaaladda weega maray iyo kii hore maxaad uga hadlayay marka waad ku mahadsantihiin barnaamijkan aad mataqaanaa inaad mar walba rabitaanka bulshada aad ka duushiin waa muhiim guurku waxa weeyaan horta waa af Soomaali guur waxa weeyaan waa guuritaan guur iyo sad marka la isku daro macnaha er guur waa guurid xaguu guuray sadkiina waa qayb weey sadkii waa adduunka ku lahaa buu guuray wiilkii ama gabadhii way guursatayoo sadkii ay adduunka ku lahayd ayay u guurtay oo mataqaanaa calafkeedii bay qaatay wuu guurayo golihii geelo seexan jiray buu ka soo guurayo gurigu u guuray gurigu uu seexdo ayuu u guuray wuu guurayo dhalinyarnimadii buu ka soo guuray ragayga wuxuu baahada la tirinay ayuu ku jiraa oo ragii deega reehebel iyo behebel gabadhiina behebel ayuu guurtay ninkiina wuxuu guuray isaga maanta haduu cabdi hawaagi hore maanta ree cabdi uu noqday guurka horta macnihiisu waxa weeyaan waa sida waa qoys buu ninku u guuray oo waxa weeyaan lamaanihiisa helay sadkiisii buu ayuu u guuray way gabadhiina sadkeedii buu u guurtay guur horta macnihiisu waa sida Allahumma salli ala sayyidina Muhammad marka guurku waagii hore wuxuu ahaa nidaam buu lahaa aad u qurux badan wuxuu ku saleysnaa diiniyan oo ku saleysnaa inkastoo kayagiiba uu diiniyan ku saleysan yahay dhaqan buu ku saleysnaa dhaqankeenu diin buu ku saleysan yahay kow xishood baa marka awlow ah wuxuu markaa uu ka bilaabi jiray guditaan wax la yiraahdo ayuu guur ka bilaabi jiray imka jacaylka iyo qooq iyo hadii loo maxay ku kala duwan yihiin waa macnayaal kala duwan yihiin qooqa ka horeeya wiilku markuu qooqo de hama guur baa gashay wuxuu deeraadin gabdhaha hesha saa u marin kolkuu mid arko midaas sidii jeclaan jacaylku halkaas u deeyman marka wiilku wuu gudi jiray gudid waxa weeye intaad meeshan ka tagto in aad meel kale aad wax u raadsato weeye oo hebel xalay buu halkan ka guday halkan waa macnaha waa masaafo socdo dheer oo wax meel laga talaabayo waa degmada intaad ka tagtaad uga degantahay degmada kale ayaad gabadhii aad ka soo raadin gabadheed marka aad heli gabadhii wada sheekay waxa waagi hore dhaqankii hore aan ceeb ahayn gabadha inuu wiilkan u sheekeeyo wiilkan u sheekeeyo ku kalena u sheekeeyo ku kalena u sheekeeyo inkastoo mar wada sheekeynayni waayo mahmaha Soomaaliya waxay ahayd gabadha kuna way haasaawisaa kuna way guursataa kamana cidina ma kana hinaasi jirin oo eega xaaladahan jiray hadii gabadhii oo wiil la sheeko wadaag la arka inuu kii kale sheeko wadaag galahayn oo cirka gala ma jirin markay gabadhu ay guursato bay dareerkeeda bay gaar u ah mooyaan laakiin inta kale mid kale sheekaasiga laftiisa wuxuu ku saleysnaa anshax wanaagsan buu lahaa gabadha iyo wiilku markay isu yimaadaan la isbariidiyo geed bay gabadhu dhinaca ka taagan tahay wiilkuna geed buu dhinaca ka taagan yahay kow markuu halkaas lagu sheekaysan jiray meel banaan halkaas lagu sheekaysan jiray sheekada lagu dhameysan jiray mataqaana maalin iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 meedhima xataa waxa ku dhex jirtay tajriibeyn baa ku dhex jirtay hal xidhaala ku dhex jiray qofka kartidiisa la tijaabin jiray dadnimadiisa la tijaabin jiray gabadhana sidoo kale wiilkana sidoo kale waxa jiray suugaan baa xataa ku dhex jirtay
oo wiilka in la halxidhaaleeyo gabadhana ay maskaxdeeda kaga jawaabto kolkaaba mid la mida ayaa dhici jirtay marka waxa weeyaan dhaqankeennuna xishoodkaas ayuu ku salaysnaa maadaama uu mataqaanaa uu ku salaysnaa xishoodkaasna waxaa jiray xidhiidh wanaagsan oo dumarku haddii meel rag joogo inta badan kuma hadli jirin gabadha kumayna hadli jirin meel rag joogo iyada cuntadan dee laynoo baneeyey baad aragtay hayana dumarku ragga hortiisa ayna wax ku cuni jirin oo inkastayna ceeb lahayn cuntadu marka guurka marka laga soo gudbo xaaladan sheekaysiga wiilkiiyo gabadhii way sheekaysteen way is afgarteen markii ay is afgarteen waxaa jira dhowr noocba marka u qaybsamay isaguna guurku laftiisa mid gabadha iyo wiilku ay iyagu tashadaan mid labada waalid ee dhalay ay isula xishaan nooc kastaba ay isula xishaan labada carruurta dhalay ay isula xishaan iyo mataqaanaa mid kale oo isagu si yar dadbanaha ayay dhici jiro kaasina laba qaybood buu noqono waa laakiin maaha waa mid naadir oo marmar uun la arkay maaha mid joogto oo dhaqankeena kuma jirin oo waa wax dee waayadii hore lagu soo gubay waa caadiyo dhaqan marka la yidhaahdo waa kala duwan yihiin caadadu marka wax naga hadhay weeye wiilkiiyo gabadhii markay heshiiyaan muddadii isku afurtaan ayaa waxay ku heshiin jireen muddada markay waqtigaa tahay in wiilka reerkoodu gabadha reerkoodii tago oo inta deedna geed la yimaado oo reerka duleedkiisa geed laga waaban jiray halkaasaa la fadhiisan jiray halkaas ina hebel waa loo soo geed fadhiistay geedkaasaa dee gabadhii lagu siin jiray kan maanta guryaha la isagu imanayo waxa weeyaan waa ku markaa unaad moodid inuu bilow ilaa dhammaad uu markaasuu leeyahay laakiin kii hore xiditinimo wax la yidhaha baa la isku xeerin jiray marka geedka la fadhiisto dee wixii waagaa aynu haysanin kasto imika sidii unay sooriyeyntu ay waxay lahayar sooriyeeyo oo eega ninka waxaa jira maadaama dee magaaliyi wax la yimid ninkan gabadha guursanaya ayaa laga yaabaa inuu xoolo soo hormariyo uu gabadha reerkoodii inta xoolo u keeno xoolaha sooriyeynta lagu diyaar garoobo laakiin taas ma jeri jirin waagii hore gabadha reerkooda ayaa diyaar garoobi jiray isagaa mataqaanaa sooriyada samayn jiray isagaa si fiican u qaabili jiray oo saasay ahayd meelahay ku kala duwan yihiin meelahaasaa ka mid ah kadib marka gabadhii loo soo fadhiisto gabadhii la isa siiyo waa la noqon jiray kadib waxaa jira ninkii wiilkii dee yarad buu ba keeni jiray halkaa waxaa ku jira waxa la yidhahdaa gaafa guursi gaafa guursi waxaa la yidhahdaa dhowr wiil baad walaala tihiin oo aabbahaa u dhalay xoolana waa iska leedihiin dhowrkaa wiil aabbahaa dhalay xoolihiinnii yarad baad ka bixisay marka xoolihii tusaale ahaan 20 halaad baad bixisay ama 40 halaad baad bixisay oo yarada geeli marka idinma qaybsana wiilashii aabbahaa u dhalay xoolihii dee aabbahaa u lahaa 5 wiil ama 6 wiil geelu ma qaybsana geelan 40 halaadna yaradka waxaad ka bixisay ama 20 halaad ama 10 xubinka waxa la 5 halaad baa la yidhahdaa 3 xubin ama 4 xubin ama 5 xubin baad ka bixisay xoolahani geeli bay kamid yihiin aad wada lahaydeen geela markaad bixisay geeli ay yaradkii aad bixisay waxaa jira reerkii dee gabadhii marka xoolo celis wax la yidhaha baa jira aduu geeli 40 halaad bixisay 30 halaad baad tusaale lagu soo celiyay boqol neef oo ariyan waa lagu soo daray ama 200 oo ariyan waa lagu soo daray awrtibeed wax la yidhaha baa jira isaguna awrtibeedka waxa la yidhahdaa imika waa halkan diiqada aynu ka nahno aynu imika diiqada ka nahno weeyaanoo ama 6 awr ama 10 awr baa lagu soo raray oo aqala oo wax waliba u saaran yahay hilib dad mooyaan waxaan saarnay wala jir wixii waqtiga la isticmaali jiray dee markaas lagu keenay marka xoolahan dambe yaradka lagu xoolo celiska lagu keenay geela leh adhiga leh aqalka leh ogow xoolihii aad yaradka bixisay wada lahaydeen wiilashii walaaladaha xoolahan dambe kulama leh adiga iska leh qaybta markii geeli la qaybinayana geelan lagu dari maayo gaafa kursigaas la yiraahdaa marka kaasina sidaas uu ahaa kadib wiilkii iyo gabadhii marka la isu guuriyo guri loo dhiso ay qoys noqdaan habeenka waxa jira galbiska halkan aynu galbiska ka nahno ayaa iyaduna jirtay
eega waad aragtay baabuur biib maxay labaa lagu isku soo galbiya laakiin waaga maxaa lagu soo galbi jiray raggu laba saf ay isu taagi jiray markuu laba saf ay isu taago ayaa wuxuu oran jiray safka hore ya nabi salam alayka ya rasuul salam alayka ya habib salam alayka salawatul alayka kolku safkaas inta dhameeyo ayuu dhaqaaqi jiray intuu kaas taagan yahay buu safkii dambana ayuu oran jiray isaguna inta in leeg kolku safka dambe dhame ayuu istaagi jiray safkii hore kolaas isaguna intii ayuu deedna nabi amaan caruuska xog ku jira marka caruuska safka hore ku jira ha safka hore bartanka ugu jira caruuska ula socdaa saasa kolba ilaa aqalkii laga soo gaarayo ayaa lagu keeni jiray gabadha iyadana sidoo kale haweenka xagga dumarka iyana intay saa u soo kaxayaan gabadhii oo dhexda la geliyo gabadha ayaa waxaa la jiray hooy nabow nuur allo muxamed nabi magac samow hooy nabow nuur allo muxamed nabi magac sam macnaha waxaad garanaysaa inuu dhaqankeenu ku salaysnaa dhaqan diiniya oo si reerkaasi u barakooban lagu furi jiray oo lagu bilaabi jiray wax wanaagsan salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha markaas de guriga la keeni jiray markaas oran jiray qaliftii qoreed qaadoy gabadh fiican inay qaadoy waa raas qabo gabadho ha waka halkaas lagu xarin jiray reerku saasuu deedna reer ayuu ku noqon jiray waxa dhici jiray wiilka gabadha qaba iyo hooyadii gabadha hooyadii toddoba gabadhii oo dhashay inayna is arag weli baa dhici jirtay dhaqankeennii hore ka mid sababta markaa maxay xishood xishood ayaa la kala xishoon jiray oo islaamta wiilka sodohda u ahi waa hooyadii ee gabadha dhashay hadee waxay ka xishoon jirtay in mataqaanaa wejiga wiilka baa aragtay way ka xishoon jirtay nacayb maaha laakiin waa xishood ha wiilkuna sidoo kale ayuu ahaa waxa laga yaabaa inuu inan la yaal wiilku noqdo inan la yaalku de waa Soomaaliya oo uma baahna macno kale waa reerka inanta wiil la yaalo taas waa Soomaali fasir saasa uma sii baahna waxayna ku arrinkaas uu ku fiicnaa waagi hore waxa la oran jiray gabadhu hooyadeed inay gacanta ku hayso iyada oo de mataqaanaa leeliyantay oo gabadh yar oo eega la guursaday oo de aan dhaqankeedii aan waxba si reer loo maamulay iyo nidaamka baranin in reer cusub lagu sii daayo oo reer cusub la dhaxgeeyo ayaa moogtahay yaa leelin jiray hooyadu inay barbaarso ilaa laba dhal mid dhal ilaa ay noqonayso inay ku barbaarso doonayso si dhaqan fiican ay gabadhu ayarto iyadoo reerkeeda ka adag ay gasho marka guurku saas uu ahaa eega laakiin maxaa aragtay de waa kan aragtay oo musqusha ku jirtay hooyaa ku jirtay soo wiilkii halkan uu kiliga lis taagan yahay moogtahay oo waa meel baa la isugu yimid laakiin waaga saas ayadoo iyadoo toddoba dhala ayaa waxa dhici jirtay in ayna is arag wiilka iyo hooyadii gabadha dhashay inayna is arag ba dhici jirtay xishood bay ku salaysnayd allahumma salli ala sayyidina maxamed taasi ahayd waxa jiray noocyada guurka mid waa kaan ku sheegay oo waa ka wiilka iyo gabadhu intay si ikhtiyaarkooda u sheekaystaan ay u dhameystaan ay deedna marka gabadha reerkooda gabadha laga dooni jiray oo saas ahayd ka qaalibka ee inta badan mataqaanaa asalka oo ay bulshada ku dhaqmi jirtayna kaas oo ahaa midna wuxuu ahaa kan labada waalid ay soo xishaan iyadoo la tixraaciyo xidid raacayo oo ninkan geela badan in gabadha la siiyo oo mataqaanaa saasay ahayd oo de ninkan wanaagsan in loola xisho hebelow gabadh baan ku siiyey saasoo midna ahaa midna mid isagu yar nidaam kale oo qaldan buu ahaayoo kaana siisa de inaan kolley guurkii maadaama ka hadlayno anu taabano ayuu ahaa waxa shareecadu ayna kolley markii dambe ayna xaggeeda aan ku sax ku ahayn waa sida gabadh shax lagu bixiyey mataqaanaa waxyaalo la mid ah sharad iyo waxaan habo kuwaas wax aan haboonayn wey oo macnaha ummadda kuma wada dhaqmi jirin dhaqan uma ahayn waa wax marmar u dhici jiray marka noocyada guurka waxa jiray soo nooc la yiraahdo heerin kaasina mar buu dhici jiray heerinkaas wuxuu kaga duwan yahay waa halka mar ee gabdhaha la yiraahdo mataqaanaa ay gabadhi inay nin doosho inta gabadhi ay guur doonayso ayay iman jirtay deegaan markay timaado guri bay marka gabadh iska soo geli jirtay wiilka gurigooda gurigaas iska fursan wiilka hesho macna wiilka hesho markaas la oran jiray kor haday guriga gabadh soo gashay wiilka loo guriga la oran jiray
heerinku saas u ahaa waxaan gabdho meel ka yimid oo meel u yimid oo markaa saa guriga ku yimid oo reerka saa ku yimid kaasina saas u ahaa ku dhabar garaac hina wuu isaguna jiray waayadii hore dhabar garaacaasina kolkol buu dhici jiray waagaa hore mar Soomaaliduna meelaha xoolahana way kala dhici jirtay geelna way kala qaari jirtay kolkol bay gabdhaha la ku day jirto ninku de gabadho ka helo ayuu isku day jiray mid inuu xoog marka dambana de reerkaasi arrinkaasi wanaagsan lagu xalin jiray kaasina saas u ahaa marka waxa kale oo jira yaradka waxaan rabaa inaan bal isagana yar aan ka taabto yaradka noocan la yiraahdo yaradku isaguna dhowr qaybood buu qaybsanaa waxa weeyaan mid isagu ma fiicno ma banaanaba ma wanaagsana oo dib wuxuu ku yahay markaad eegto dhinaca dumarka haddii nin gabadh baa laga bixiyey nin aan caqli badnayn ayaa gabadh guursaday waxoogaa xoolaa buu leeyahay tobaneeyo neef tobaneeyihii neef buu yarad buu u bixiyey 4 wiil oo ay gabadha walaalahaayeen oo iyaguna aan xoolo lahayn ayaa la kala tegay kowdi ninkii gabadha guursadayna nin caqli badan in lahayn baa dhici karta marka ay de khilaaf gabadh iyo wiilkiis khilaafaan reerada warniyo de gabadha si wanaagsan u qabama isoo wuxuu leeyahay way am xoolahaygii gabadh markaas saas ama xilahaygii halka meesha dhibaato gabadhii bay ugu jirtaa xoolihii la baabiyo waa loo kala tagay oo niba meel bula tagay isoo wuxuu leeyahay xoolahaygii halaysiin hadee marka kaas oo kale in kolka hore xoolihiisa loo daayo ayay ahaydoo ma taqaanaa ma fiicna kaas midna waxa weeyaan wiilkii gabadhii heshiiyey ee sida fiican la isu xariga guursaday ee geedka loo soo fadhiistay ee gabadhii la siiyey tay wiilkii wixii alla wixii duceeyay horta gabadha qaaliga gabadh hooyadu wax kasta way ku gadantaa hooyo wax ka qiimo badan ma jirto wax walba way ku gadantaa hooyadu in laakiin hadee kolka horeba la isbarbar dhigaan fikirka aan qabo ma aha oo la yiraahdo ninkan kulbuleeyo xoolahaygii hadee gabadhu sideedii ku soo baloodan wax weeyaan hadee wax ka qaalisan booba helay ka ku dhacday isaga meel kale u jeeda marka kaasina saas oo ahaa yaradku marka isaguna te wiilkii wixii duca u keeno uu reerkii gabadha dhalay uu keeno waaba kan marka dambe isagii baa loo soo celinaya isagii baa ku soo noqonaysa ama guriga loogu soo celiyo ama geel loogu soo celiyo ama ariga loogu soo celiyo isagii baa ku soo noqonaysa saas oo ahaa oo kaasina saas oo ahaa markaan maanta u nimaadno guurkii hore xagga haas maanta waxay jirtay teknolojiyad baa timiday mobile ha ahaato Facebook ha ahaato bal waqtiga marka la eego dadka nimka sheekaysta dadka sheekaysan jiray xagga waqtiga ku kala duwanay way ku kala duwanay waxa weeyaan dadkii hore sidaan markii hore ku soo sheegay muddadan ay sheekaysanayaan dad maskaxna ku dhex jiro oo waxay ahaayeen wax baaraya oo nooc ma taqaanaa baaritaana ku dhex jira hadda buug baa jira aan ka qoray labada arrimood dhaqankii hore iyo kan dambaba oon isbarbar dhigayo oo buugii ay ku jirto way maansadii ahayd ilbu xusaan moodnay maaha maansada ma dhageysatay waan in badan waan dhageystay laakiin kulada ku soo celisana kulay maansadaas ay ku jirto oo guurka iyo waxyaalo fara badan iyo aaladda imika casriga ee aan kaga hadlay ma diidani aaladda casriga laakiin qaabka dadka inta badan ay u gashay ayayna ahayn marka waan soo noqon doonaa taas laakiin noocan aaladdan casriga waqtigan la helo gabadha iyo wiilku ay ku sheekaystaan iyana waa nooc cusub oo dee horta caalam waliba casrigiisa ayuu leeyahay oo guurkan aan ka soo sheekayn laftiisa casriya ayuu isaguba kala lahaa oo kiisii hore baan taabanay kiisii dhexe maynaan marka aaladdan casriga way jirtaa marka laakiin la isbarbar dhigo waxa ka natiijo fiicnaa guurkii hore oo ka xidhiidhnaa fiicnaa dee gabadha iyo wiilku inay isarkaan wada sheekaystaan kala helaan ayaa ka wanaagsan gabadh imika Facebook baad gashay Facebook markaad gashay gabadh baad ku aragtay magaceedii gabadhii baad wada sheekaysateen halkaasaad online ka xidhiidheen waad wada hadasheen halkaasaad iska barateen waa kan lama hubo xataa gabadh waxay ku sheegaysaa inay luga qabto inay indha qabto inay dhaga qabto inay say tahay laakiin waxay ku sheegtay halkan baad kala moogtay wiilku sidoo kale isagu kadib hadii labadii magaalo wada joogtaa way kolkay baalka ay ku ballamaan way sarki karaan waxa laga yaabaa mid Yurub degan iyo mid Afrika degan in ay baalkan ka sheekaystaan
way jacaylkaas adigu bal maxaad qiyaasi kartaa nuur kula jacaylka saameyn ma ku yeelaysaa bas leedahay guurka labada qof hadhow toole mustaqbalka dhigta ay alaf noqoto ها وده واحد يجتي مثلا الصومالي واحد ترى عربية اللي بدي سدان بس هو ويسكلافه وحبا يرجع كراين لما أنت غير كاسي أي واحد يرسم قبل صاير سامح خلافه دوتنا كل كل هربا أنا قلدنايو قف أنا أرك أيانتي أسكت على هذا ونفتي ذوي بين هذا أول كنيد هذا ويدعي كرتها إن أوفي عنادنا ويدعي كرتها ومتقنا دي ما دام البحنمة هالك لو عصري جاي هالك كو قاعدين فهم كإن اللي يسفهمون بيتعصنا كو يعني أي كو حلم تاعي لكن جور كيجي كفير شباب أنا ملاح يعني نبى ما نيش كيجي وحولي جور كيجي قبل كور ما نيجو وحولي كنيجي وحويان إلى هذا النشيني يريح عن كراعي المتقنا الرباح عن كودي أرت إيجاد لان كود إن ها يمهري عن مراني إيجاد لان كودي الرباح عن دقاقي وأنو عسولي وحويان بوري معناها دراسات بدن ما سوين كان لكن جودي ويلك وإسبرتين وإن بدن بيشة جسم ترين خير كي هوري وحاجة يوم شكل ساعتين خير كل جورو سنة كدم بيلا الصون لغضو إن هالكي ولا جميع شيء كذي وهالكي وهذا ويلك جودي كسي كان قادم بدي حجتي نوعية ده كل دوين وأنو عصا طلبة إن يقول كان عصر جيه يكمل waxa weeyaan horta waagii hore de qiimaha ay gabadhu leedahay ayaa la garan jiray gabadhuna waxay garan jirtay qiimaha qoysku leeyahay iyo reernimadu ay leedahay waa lagu xisaabtami jiray waxa ceeb ahayd gabadh la furo ceeb bay ahayd oo gabadha inta waxa laga yaabaa ay u gacan qaadan ninku uu dilmo ku sameeyo in ay tiraahdo furiin أهي مقشينين. ها. إمكانه بقول شير بالغ يا بين قبل ورقة يديسي. مركا إن وحويان هؤلاء بدن واحد شراء واحد يعرف بدن كذا هذا اللي بيشراء إن منطقة يعني واحد رواية بدن كسميني بيشراء تمد بحاجة ترى أنا قف في تيرانية يكون بين شو بيجي ويكبح تيفي يضو شو هاني كبح ذي إن مركا إن مد يدنا كه اللي بشرت حنانين تجعل كي حلك والد كسارة إن الإسلام يدنا الإسلام عليه ووالد كان واجب كسارة قبل دون أقل كوني شوفته وكل كواجب روح كان لي إنه كحوله وكحساب تما قبلها يانا معها يانا قبل حوله كيشت تانا مناسب معها مركا وحنا أصلوا إن إمك حالته أي فضاته وفرين كذي وحنا سود دقدقو وحويان وكفير سشلان iyadoona marka hore ay gabadha iyo wiilku ay sheekaysan jacaylka abuurayaan ayna daraasaad ka sameeyeen weeyaan ayaa ugu waxan qolo kale iyadu waxay tiraahdaa war yarad laanta ba ugu wacan bilaadeen oo gabadha hadii gabadh xoolo laga bixiyo ay noqon lahayd sidan gabadhu de uma fududaateen oo qola sidaa qabta laakiin waxaan leeyahay xagga daraasaadka in marka hore ay gabadh iyo wiilku ay sheekaysanayaan in ay kolkaaba jacaylka ayna la boodin ay hay ka fiirsadaan qofka miisaankiisa sida uu yahay iyagoo dhinac xoolo eegayna xoolo qiimo ma laha dadnimada ayaa qaaliya qofka hadduu malaayiin xoolaa leeyahay oo hadda xoolo ku kasbado xooluhu way dhamaanayaan soo mugdi laakiin dadnimadu wax dhamaanaya maaha waa inay ku xisaabtanto gabadha iyo wiilkuba dadnimo qofku uu leeyahay taas waxa uu daraasad la'aan xilliga sheekaysigu socdo aan lagu sameeyay baa ugu caan noo leeyahay in reerku si dhib yar uu ku dumo horta waxa jira dhowr warunta waxyaalo fara badan baa ayaa bato sharax buu yeeshay wax waliba waxa jira dhaqan dhexdeen waaye dhexdii ahayd ina soo galayo gaday wax la yiraahdo ay soo baxay gaday waxaa la yiraahdaa gabadh walba nin ay ilmaadiriin ama ay reerka gabadha reerkooda ayaa dilaal ka noqday wadamada haduuna deegaanada qaar ka jiran qaar buu ka jiraa wiilkii gabadha u soo sheeka taga wiilkanaad horta sarkaysaan wiilkan baa u soo mari wiilkan baa gabadhii ku keeni wiilkan gadaha isaga ayaa waxay xiriiraysiin gabadh markaa sheekaysanaysiin wixii oo dhan halkii waa hore gabadha ninkaala shukaamin jiray kadib xoolo ayaad bixin xoolaha ninkana qaadi
reerkii gabadha dhalay ninkan way ku ogyihiin gabadha in isagu u gada ka yahay mataqaanaa xoolaha wiilka horumarintan iyo waxan iyo wax kana ka qaaday horumarintan dee kolley waxa keeni ta magaalada markaan soo noqday miyigu way kala duwan yihiin taa miyigu waa qori iyo wax la mid ah iyo hanti islaanta madaxeeda la dhigo oo dibi iyo wax saas weeyaan iyo saacadii waxa tan magaaladu laakiin iyadu way ka duwan tahay waa tan ku sheegayo marka wiilka gabadhu soo doonayo hanti inta gabadha reerkooda ay yimaadaan ay wax keenaan si loogu diyaar garoobo bixinta gabadha taana waxa keentay maadaama in magaalo joogno oo xoolihii noolaa waagi hore dee ayna jirin nidaamkaas keenay marka dhibaato male labada reer kolba kii waxayoon inuu reerka dhiso aad bay muhiim u tahay oo taas wax mushkilada xagga ma laha tan laakiin shuruuda laga dhigay ninkan gadaha iyo tan iyaduna waa taa midba marka waxaan oo dhan mid iyadoo aan leeyahay bal arrinka dhaqanka hadda laga ilaaliyo ayaa iyaduna jirta waxa jirta Soomaalidu gabdhaha dhinacooda markaad eegto doorto labadu way iskuursadeen wiilka iyo gabadhu gabadhana guurku ma gabadhu u dan yahay mise wiilku u dan yahay labadaba dan buu yahay wiilka kaliya wax ma guursanin marka in hadda tusaale ahaan ninku wiil gabadh buu dhalay wiil lagu dhalay tii gabadha iyo wiilka uu dhalay waajib wuxuu ka saaran wiilka si ugu guurinayo inuu gabadhana ugu guuriyo waa waajib ka saaran aabuhu gabadha iyo wiilka uu dhalay saalan ku sheegay Soomaalida waxaan ku sheegay wiilka marka uu saaw dhasho eedadii yaa u masxaradii adeerkiina xabad buu riday hadda gabadhana eedii iyo adeerin baa u yihiin inay gabadhana u masxaradaan xabad iyadana u ridaan Soomaaliya ka soo gudub wiilku markuu in yar noqdo aabihii bogu gashan oo waxa gabadhana hooyadeed buu ayuu u dayn waa cadaalad darro kale waxa kale iyaduna jirta wiilku marka ay noqoto waxbarashada waxa la oran wiilku quraanka ha la geeyo madrasada ha la geeyo iskuulka ha la geeyo gabadhana ka wiilasha quraacda u dib naaka meesha iyada lafteeda in madrasadii la geeyo in quraankii la geeyo isaasoo kale loo xanaanayo waa waajib imka arrinkan waayadan dambe la watay maxaa keenay dhibkan gudniinka oo kale haddii wiilka aabihii baa intuu nin ugu yeero xalaalayo oo neefo qalo oo gabadha lafteeda waajib baa ka saaran inuu haddii lahaa ma taqaanaa la xalaalin oo xaalay sida wiilka uu ilaalinayo inuu ilaaliyo waa waajib baa iyadana ka saaran ka soo gudub baarka soo ma taqaanaa baarka waxa la geedka baarkiisa waxa Soomaalidu wiilkii barbaar ba ula baxday waa barbaar waa geedkiisa gabadhina maxay u bixiyeen gashaanti waa hanti gashiimo waa ti iibka galeysay macnaha iibay gashiimo u bixiyeen ka soo gudub ilaa xataa dhaxalkii bay gaarsiiyeen gabadh waa gabadh reer baa guursaday marka waa waxyaalaha ade waxa soo dhan weey marka gabadha iyo wiilku waa isku mid macnaha waxa inta ay keenaya guurkii oo gabadha wiilka saan ugu guurinayo wiilka anigu aan dhalay saan ugu guurinayo gabadhaan dhalay inaan ugu guuriyo weey inaan wiilkiina xoola ka bixiyo gabadhana xoola ka doona waxa weeyaan waa ma fiicna ma wanaagsan taasina saas weeye waxaan taa ka hadlayay maansadan waxa la yiraahdaa waxyaalo fara badan oo markaan saaweegay marka qayb baan ka soo qaadanaynaayo waxay ahayd ilbuux hadda waa la ilbaxay baa laliyo aalada casriga la galayo ilbuux saan moodnay ma macnaha aanu faahanay ma sidaan u malaynay ma aha miyii ka soo dhaadhac ma aha magaalo u hooya ma aha mariya dhar la qaata ma aha madaxa dhankan xiira ma aha mar kale dhankan xiira ma aha timaha midabaysa ma aha indhaha marmaroori ma aha waxaad maqashaba dhe ma aha la muran waalidkaaga ma aha mudan adigoo xil qaaday mas'uuliyad lagu dul saaray maqaaxi fadhiisa ma aha inaad iska muranta ma aha maskaxda ku wareerta ma aha marwooy adoo xaasnin weynana inaad iska meerta ma aha mid kale la wareegta ma aha markuu duqu kula hadlo xageed ku maqnayd yiraahdana maxaa ka galay dhamaa baarniyo aan wareerin anaga hayar dajo yaa makaankaaga xalaala inaad muran gelisid ma macnuhu dhiish iibi ma muraayadu daartid ma filin ma yaxyaha metelay intaad Mexican u daarto la dhaha Maria Carrara ama Samari Mar maala yaani Rosalinda muhanadi yaqaan dhaamin islaantii Marichu mirna waali ya Khaliil kolkay deysaantii waxa inta ku mashquulsho ma taqaana kolkay meel kale u guurtana maxaa dhacayna dhama inaad halkaan aad muran ka bilowdo ma
waxa xataa maansada markii dambe aan soo geliyay oo soo waday oo mataqaanaa dhaqanka kaga hadlay midabka alla ku abuuray marnaba ina diida maaha inaad sulis mariso maaha maqaarkiiska diirtid maaha maatidu waa deeq ilaahi kolkii mawlaha ku siiyo eega caafimaadku maxay yidhahdaan caanaha hooyada wax ilmaha uga wanaagsan ma jiro maatidu waa deeq ilaahi haddii mawluhu ku siiyo manqada inaad qariso maaha naaskaaga ka maanac maaha masaasad u iibi maaha maamigiska u soo gad maaha haddaad ilmaha tiran war ku dhahda naadma magaan baa tahay ilmaha dee waa in hooyadu caanaheeda wax uga fiican ma jirto maansada markaa xataa markii dambe waxaan wacyigelin ballaadhan bay noqotayoo xataa dhallinyaradii shaqada dhammaysay ee shaqada deegaanka gelaysay ayaa mataqaanaa si macnaha tilmaan aan qayb ugu soo daray warimadan adiga xil qaaday mas'uuliyad lagu dul saaray ummadii meesha ku geysay mashruuc adoon u fulinin maqaasiin jeexa maaha mirqaan kaliga cun maaha madhabayaha jaadka kulul waliya sii daba musbaarka xisaab lii maalin joogta 5 kiilo ka miisa maaha sharaab badan muusa maaha markuu oo dhad ku yimaado hantidii meel lagu yiraahdo indhaha meermeeri maaha waxaad gashay muusanaaya maxkamad baa lagu horgeynay kolkii jeel lagu miiso markaa waxogaalku maaha oo markaa una tiro warwaa sidii adboodbood maaha adoo madaxii xafiiska madasha goobtii shaqada inaad ka maqnaatid maaha moobilkood xidhatid maaha mid kale war ka qabadhe maaha ma joogo hebel maaha miskeel baa celinin maaha ilaa tiri watay waa umad kolkay dadkii aad hawsha u fulinaysay waa inaad markaa baahidii aad ka jawaabtid wey nidaamka eega sidan fiican ee eega loo socdo ee hawsha markasta wacyigelintuna mar walba way fiican tahay mar walba qofka in la baraarujiyo saasay ahayd maansadu marka dhaqankaana saasaan uga hadlayay marka guurka xaaladihiisu saas u ahaa ka maantana dee waxaan leenahay waa inuu isaguna ku fiican uu noqdo halkaan laga sii tisqado dardaaran waxaan soo jeedin lahaa mid waa mid horta waalidku gabdhaha iyo wiilasha isaga wada dhalay inuu guurka isku si isaga xil saaro oo gabadha wiilka ay jeclaato ayna gabadhuna waalidkeed kala cabsan oo sheegto waalidkuna wax shuruud ah ku xirin oo gabadha wiilka uu u dhiso uu si wiilka uu dhalay ugu guuriyo waa dardaaran waan soo jeedinaya gabadha iyo wiilkana waxaan kula dardaarmayaa guursaday ee isguursaday ee reerka noqday in ay ka taxadaraan waxyaalaha uu keenay mataqaanaa furiinka waayo gabadha waajib baa saaran wiilkana waajib baa saaran gabadha waajibka saaran waxa weeyaan waa mid diiniya de ilaa wada salaam baan moogtay idaa sallat khamsaha wa saama shahraha wa daa'a zawjaha wa hafadat farjaha dakhala jannatu nabiga alayhi salatu wasalam jannada dumarku intaas ayay ku xiran tahay idaa sallat khamsaha shanteeda waqti markay tukato wa saama shahraha bisha rabadaan ay soonto wa daa'a zawjaha ninkeedana hadalkiisa ay adeecada ay maqasho wa hafadat farjaha shirkeedana xaraanta ka ilaaliso dakhala jannadayba galaysaa ninkana mas'uuliyadda saaran inuu isaguna guto oo inuu reerkan isagu mas'uul ka yahay kow de in lacag maanta markuu soo helo inuu xagga jaadka ula kicinay oo masaarifta reerka u geeyo kow waa mas'uuliyad saaran reerku burburi ma maayo laakiin reerkii aan qadaynin haddii uu maanta quraan hadduu isagoo jaadkii wata yimaado waa saynu u badannahay waqtigan xaadirka dhalinyarada joogta saynu u badan tahay tahalad ayaan leeyahay oo mataqaanaa marka dhaqaalaha reerka waajib iyo xilka la iska saaro kuwa hadda iskaad gaadaya waxa la isku soo dhawaada oo mid baan kaaylo iskaad kaasan keenay gabadha marka wiilka iyo gabadhu sheekaysanayaan maadaama hadda magaalo joogo gabadha iyo wiilku markay sheekaysanayaan waxaan kula talin gabadha gurigooda iyadoo qolkooda iska joogta in wiilku una waalidku wax dhiban oo arag in wiilka ay ku sheekaystaan meel asturan oo wanaagsan oo inay ku sheekaystaan oo muhiim ah oo loo yahay inay sheekaysanayaan taas ceeb ma laha dhibaato ma laha waana si diiniyan sidaa marka waxaan leeyahay taana waalidku waa gabadhu wiilka u sheekaynaysa dee gurigooda uu iman ugu sheekeeyo waa caadi waxba inaan taana dhibaato loo arag taasaan leeyahay daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta madoo intaa waxaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkeennii toddobaadlaha maxaa soo joogto toddobaadkan martii ugu ahaa abwaanaadan sheekh abaadir dhinaca filan qaadista waxaa iga caawiyay saaxiibkay Fatxi Cali Shariif haliyeyga habeentana waa Ilyas Ibrahim annagoo isku duuban bahda ESTV horta waxaan markuu mahad celinaa abwaanaadan sheekh abaadir waqtigiisa qaaliga uu noo soo huray marka intaa waxaan idin leenahay sidaa iyo intaan barnaamij la mid ah ku kulmi doono sidaa iyo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi tacaala wa barakaatuh